mahadsanaado qatar iyo masar ka soo qaaday lacag la siinayo macawisley si ay u joojiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka al-shabaab iyo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo arrintaasi digniin ka soo saaray islamarkaana fashiliyey qorshaha dowladaha qatar iyo masar ay doonayaan in lagu dhabarjabiyo howlgallada la dagaalanka rargaxashada ee dalka ka socda. Mahadsanaad ayaa arrintan loo adeegsanayaa, waana fadeexadii ugu weyneyd ee abid gudaha dalka soomaaliya ka dhacda. warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiima uu bannaanka keenay taliska ciidanka xoogga dalka. Maxaa mahadsanaad ku kallifay inuu qaado tallaabadan isagoo ah taliyihii hay-adda nabad sugidda? cadada lacagta uu ka soo qaaday masar iyo qatar iyo qorshaha dhabarjabinta ciidanka macawisleyda ee lacagtan loo adeegsanayay ee sheegaraya warbixintan oo ku faafiyay dunida. meel walba ku tuurar muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rabtidiinna waa hagaag aan ku bilaabo. waalid weynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka. waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga, xaadiista iyo tafsiirka. waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa attaxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur-aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sannadkasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. ballanteennu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur-aan online. taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa war la yaab leh ka soo saaray tallaabo uu qaaday mahad maxamed salaad oo uu doonayo inuu si toos ugu laaluusho ciidamada macawisleyda si u joojiyaan dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab. sida la ogaaday lacagtan ayuu mahadsanaad ka soo qaaday magaalooyinka dooxa iyo qaahira isagoo ugu talagalay inuu ku bixiyo sidii ciidanka qalabka sida howlgallada ay dalka ka bilaabeen ee la dagaalanka rargaxashada loogu dhabarjabin lahaa, iyadoo ciidanka macawisleyda hogaamiyeyaashooda lacagtaasi afka loo gelinayo si ay u aamusaan dagaalkana dib uga gurtaan. lacagtan oo gaaraysa malaayiin doolar ayuu mahadsanaad waxaa magaalada muqdisho ugu keenay xubin sare oo ka socday sirdoonka waddanka masar, iyadoo lacagtana lasoo marsiiyey dowladda masar. sidaan xogta ku helnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka masar iyo dooxa ayaa ku kulmay magaalada sharmasheekh, iyadoo lacagtan oo gaaraysa 58 million oo doolar loo soo dhiibay sargaar sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka masar oo weli magaalada muqdisho ku sugan. sargaarkan ayaa mahadsanaad lacagtan ku wareejiyey isagoo u kala sheegsheegay sida loo rabo lacagtan in loo kala bibixiyo. sidaan xogta ku helnay sidoo kale madaxweynaha maamulka jubbaland maxmedoobe ayaa markaasi farta laga saaray lacag cadadeeda aan ilaa iyo hadda la helin, iyadoo lagu amray iskadaa inuu dagaal ka bilaabo deegaanada jubbaland ee aan xataa laga maqli karin inuu ku baaqo in dagaal lagu qaado ururka al-shabaab. saraakiisha dowladda soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare ayaa ka digay arrintan. madaxweynihii hore ee maamulka hirshabeelle cali cabdullaahi cusuble ayaa war la yaab leh ka soo saaray arrinta la xiriirta sida markaasi dowladaha qatar iyo dowladaha carabta qaarkood ay u danaynayaan inay markaasi lacag ku bixiyaan sidii si toosa loogu xagala daacilaha qorshayaasha la dagaalanka rargaxisada ee dalka ka socda. warar soo gaaraya ayuu sheegay cali cabdullaahi cusubleh inay sheegayaan in dowladda qatar ay beerlaxawsi la dhex wareegayso qaar ka mid a maamulada iyo siyaasiyiinta soomaalida iyadoo doonaysa in la joojiyo dagaalka ka dhanka al-shabaab oo wadahadal la galo. xaqiiqada waxay tahay, uu yidhi, qatar waxay doonaysaa inay lacag ku bixiso sidii cadaadis loo saari lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud si uu u ogolaado inuu wadahadal la furo argagixisada. sidaasi oy tahay, haddana qatar daacada kama aha heshiiska ee waxay rabtaa inay al-shabaab siday u dhan yihiin kasoo mid noqdaan maamulka duuliga iyo ciidamada kadibna ay la wareegaan talada dalka, ayuu yidhi
مدحويني هر إمام الكرشة بلا على عبد الله عصوليم شجري حجار قيد فلان نقول وده قرتين سنة يكون عدد مرة بتقليه والد وينها قربا كنول والد كفى إذا سو فرصة دن أبط كاجج ما حد كان أي كبرنا يام برشة ده قرآن كريم كا يعلم تشريع هذا إسلام كا وأنا ما حد كفرا أفري الله بتنك ساعدود يتضبط مع الموضوع أسبوعا وحنا أبط كلا لورد جيا برشة ده قرآن كريم كا برشة ده أخرس كيه جاد اللغة العربية برشة ده أفكين الصومالية iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanadkasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u xirino maxadka tartiil quraan online.